horta ilaahay baan ku mahadinahayaa gartay inaan meeshan isugu nimaano xaggii amarkiisa ay ku timid. ilaahay baan ku mahadinahayaa in mas-uuliyaddan weyn ee xaggiisa ka timaada in lai dhiibo. kabacdina waxaan ku mahadinahayaa madaxweyne farmaajo oo ii gartay mas-uuliyaddan weyn ee ummadda soomaaliyeed qaybteeda ugu laxaadka weyn meel ay joogto oo ay ku kulansan tahay, aadna ugu kobocda xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag ijtimaaciba inuu ii soo magacaabo. waa xil weyn, ilaahay waxaan ka rajaynahayaa kana baryahayaa inuusan xilkaas igu ceebaynin. waxaan kaloon aan rajaynahayaa inuu ilaahay ii aqbalo saad ii malayseen, xusnu danni waxaa la dhaho, saad ii malayseen oo wanaaggaad ugu tilmaamaysiin inuu ilaahay iga rumeeyo ayaan ilaahay ka rajaynahayaa. waddankan waxaan rabnaa marka inaanaan noqon dad qariib ku ah oo marti ku ah inaanaan noqon, maadaama aad xildhibaanna yeelateen, maadaama aad dhaqaalaha siisatiin, waxaa la rabaa in aad u shaqaysiin, u dareentiin inuu waddankiinni yahay. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, markaan warqadaha u dhiibahay, walaal soo dhowow buu dhahay, walaal soo dhowow wuxuu dhahay, waddankaagii labaad u soo dhowow. wuxuu dhahay, ismartiyaynin waddankaagii, meeshaad doontid ka mar, aad gobollada tag u dhah, soo baro dadka, soo baro dhaqankeennana, soo baro sidaas u saakay. subaxii salaa 10 o'clock na shir oo African Business Security ah ayaan shir uga kala qayb galnay safaaradaha afrikaanka lagu casumay iyo qad sababan ay ka yimideen guddigaas. gabadha wasiiraddaan arkay markaasaan, waxaan rabaa inaan degdeg ku arko, waayo waxaan samayn bay tiri, mar dhow baa meesha bay tiri, waxaan samayn karaa ayaa fiirinay. anoo safaaradda fadhiya 1 o'clock ma aha, mase 12:30 ayaa la yidhi, wasiiraddu waa ku diyaar, ma imaan kartaa hadda, berina way baxaysaa, isla meesha baan ka ordo meesha. ugu yaraan waxaan la joogay 4 iyo 5 daqiiqo. qadiyad soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed iyo waddan soomaaliyeed ayaa ka hadlay. sidoo kale iyadu waxay tiri, my brother anama xaan my sister bana. waxaan rabaa marka waddankani reer dadka kenyaatiga dad ka fiican oo laba dhaqmo, wallaahi waanan arag aniga.